maanta ayaa waxay ku beegnayd maalinta koobaad ee 16ka bari ee ololaha looga hortagayo shaqooyinka ka dhanka jinsiyadaha sida kufsiga jirdilka haweenka faraxumaynta gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka kale ee soo raaca waxaana maanta kulan wada qaatay qaar ka mid ah culimada magaalada Garissa iyo masuuliyiin ka socotay ismaamulka Garissa iyo maxkamada culimada kulankan ka soo qayb galay oo warbaahinta Star la hadlay ayaa ka warbixiyeen shirkan waxa uu ku saabsanaa ayagoona baaq u diray waalidiinta iyo dhamaan ee bulshada maxaan ka hadlayna arrimo badan oo bulshada sidii kufsadka sidii maarata dulmiga faraha badan sidii faraxumaynta carruurta yaryarka sidii wiilasha daroogada iyo maaragtay waxyaalo fara badan oo maaragtay bulshada dhibaya ayaan ka wada hadlaynay iyo maaragtay daroogada bulshada ku badatay waxyaalahaasan ka hadlaynay si maaragtay si guud iyo si gaarba waan oga hadalnay alxamdulillaah shirkana si nabadgelyo noogu dhamaaday waana waxyaalo fara badan baan isla meel dhignay waxaana bulshada ugu baaqayna in ay ilmahooda tarbiyeeyaan in ay maaragtay ka fogaadaan waxyaalaha ilmaha meelaha khatarta inay daroogada ilmaha ka fogaadaan inay waalidiinta ilmahoodana ay la socdaan khaasatan wiilasha iyo gabdhaha halkan maxaan ku qabannay meeting aad iyo aad u weyn taas oo keentay xaaladda hadda maartay waddanka ka dhacayo oo ay ka mid tahay anshaxumada shariicada Islaamka ay ogoleen ama waddankana u ogoleen oo ka mid ah dilkii oo batay kufsiga xal u dambeysay waa ogsoon tihiin nin da'yarta ahaa lagu dilay oo toori lagu dilay marka usbuucyahan oo dhan maxaa socday kufsi iyo muxuu ahaa iyo anshaxuma marka waxyaalaha sababteeda yaa maanta midtan maxaan ku qaadanay wasaaradda dhaqanka iyo hidaha Garissa County Government wasaaradda jinsiyadaha ciyaaraha dhalinta haweenka hidaha iyo dhaqanka ee ismaamulka Garissa Marwa Zainab Cabdi Digaale ayaa xustay in kulankan uu aad muhiim ugu ahaa maadaama culimada ay yihiin lafdhabarka bulshada oo qayb muhiim ah ay ka qaadan karaan wacyigelinta dadweynaha maanta waxaan isla joognaa meeshan culimada diinka sababtan culimada diinka ugu yeernana waxay ahayd inay arimahan ayaga ayaa laf dhabarka bulshoweynta ku nool wadanka qaasatan countiga Garissa marka arinta inay gaarsiiyaan masaajidada ay ka sheegan umada ay waba gaarsiiyaan dulmigan dhacayo oo meel walba ka dhacayo markan way ka soo tagtay dulmiga qarsoonida ahaa iskoolaadkii uu ka dhacay dugsiyihii uu ka dhacay meel walba ka dhacay magaalada Garissa ayaa waxaa saray u kacay kufsiga iyo faraxumaynta lagu la kaco caruurta kiisaskan oo ilaa iyo haatan aan wax xal ah laga gaarin Bishaar Axmed Daqane warbaahinta Star Garissa